faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo al-shabaab kaasoo xalay ka dhacay duleedka degmada afguuye ee gobolka shabeellaha hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii weerar gaadmaha ay soo qaadeen dagaalyahanada al-shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaya Shardi. Wararka laga heliyo gobolka shabeellaha hoose ayaa sheegaya in dagaal xoogan xalay uu ka dhacay gudaha degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanna ka tirsan xarakada al-shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii al-shabaab ay xalay afar jiho ay ka weerareen saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin goobo ay fadhiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku taala goobaha laga soo galo degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. Dagaalka xoogiisa ayaa waxa uu ka dhacay barkoontoolo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin mukayga iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaalla degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. ila wareedyo ku sugan gobolka shabeellaha hoose oo la hadlay idaacadda shabeellaha ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaalku uu geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Inta la og yahay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa geeriyootay oo midi uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska mid kalena uu yahay ciidanka booliiska Soomaaliya. waxaana dagaalka kadib uu istaagay iyadoo dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafic la isku adeegsanayo laga maqlayay xaafada ka tirsan degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. shabaabkii soo weeraray saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu baxay halkaasi iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee degmada afgooye saake laga helayo ay sheegayaan in xaalad deganaasha ay ka jirto islamarkaana dhaqaaqyo ay wadaan ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya islamarkaana dhaqaaqyada ay ka sameynayaan goobaha laga soo galo degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. inta badan al-shabaab ayaa weerar xoogan waxay ka fuliyaan qaybo ka mid a gobolka shabeellaha hoose iyadoona dagaalkan uu imaanayo xilli ciidanka dowladda Soomaaliya al-shabaab ay ka qabsadeen deegaanka Tooro-Tooro ee gobolka shabeellaha hoose inkastoo mar kale al-shabaab ay halkaasi dib u qabsadeen. Mahadsan Nuuraddiin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellaha dhexe ayaa ku warrameen ciidamada milatariga Soomaaliya saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka wadaan nawaaxiga degan hoos yimaada degmada Cadale ee gobolkaasi. ciidamada ayaa la sheegay in saaka dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo milatari ka wadaan deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe, halkaas oo nawaaxigiisa ay ku sugan yihiin dagaalyahan ka tirsan xarakada al-shabaab. ila deegaanka, howlaha idaacadda shabeellaha ee Muqdisho ayaa sheegay in labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo wadaan iyadoona laga cabsi qabo in dagaalu ka qarxo halkaasi. saraakiil ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo aan la xiriirna ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sida u qaadi lahaayeen duulaan ka dhan al-shabaab si looga saaro nawaaxiga degmada Cadale ee gobolka shabeellaha dhexe. howlgalladan iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka socda Xaaji Cali ayaa waxay ku sugaadeen iyadoo shalay deegaankaas ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada xarakada al-shabaab, waxaana labada dhinac ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi. amisom ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay shacabka ku dhaqan degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. deeqdan ayaa ka mid noqonaysa kuwa gargaar oo loo fidinayo shacabka ku dhibaateysan Dhoobley iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Jubbada Hoose. Faadima Cabdiqaadir Xasan ayaa inoo warrameysa. ciidamada amisom ayaa deeq isugu jira raashin iyo bustayaal qabowga laga dugsado ugu deeqday ku dhawaad 100 qoys oo ku nool degmada Dhoobley, waxayna amisom sheegtay in deeqdaasi ay ugu talagaleen qoysaska ay saameeyeen roobabkii dhaliyay fatahaadda oo ka daay halkaasi, islamarkaana ay joogteen doonaan gargaarka ay siinayaan dadka shacabka ay ku dhaqan halkaas. mukhtaar axmed sahal, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Qoryoole, ayaa amisom uga mahadceliyey deeqda ay gaarsiiyeen degmadaasi, isagoona hadalkiisa ku daray in dhowr jeer oo hore ay sidan oo kale u caawiyeen dadka ku dhaqan Dhoobley. sanadkii naga dhamaaday 2019 sidaasin bay u wadeen ayagana muxuu ahay taakulaynta dadka tabar daran iyo masaakiinta wixii ayaga ay u awoodaan sidaan bay usoo gaarsiin jireen amisom. marka waa walaalahay meel degan degmada Dhoobley. amisom oo Soomaaliya ka howlgalaysa 12 sano ayaa in badan deeq gargaara gaarsiisa meelaha ay ku sugan yihiin ayna xaalada bini aadanimo ku haysato dadka danta yar. mahadsanid Faaduma. guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa rajo ka muujiyey meelmarinta sharciga xaqsiinta ciidanka, kaasoo horey u soo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
جامع كديه ايا وركن فافاهينيا سنترده غولها اقل كسره ايا مانتا اوملسن ان اخرينتا سدحاد اي مرسيان هندسه شرعيه كا هولغبكا حقسينتا عيدمدا قلبك سيده اي سوماليا هندسه شرعيه كان ايا كل هوراي وها او باقدي كورم لان كدي ماركي مدنياشا غولهاسي اي انتودا بدن ايسن سو حاضرين حرونتا اقل كسره سنتر محمد امين oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ahna gudoomiyaha gudiga difaaca iyo amniga ee golahaasi oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in hindisi sharciyeedkaasi howlgabka xaqsiinta ciidamada qalabka sida ay muhiimad gaar ah u leedahay ciidamada Soomaaliyeed wuxuuna sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyay in sanatarada aqalka sare ay ansixiyaan hindisi sharciyeedkaasi waxay soo ansixiyeen sharci uu soo gudbiyay golaha wasiirada ee xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo sharcigaas oo runtii taabanaya nolosha dad fara badan ka tirsan ciidamada qalabka sida wuxuu ka hadlayaa noloshooda wuxuu ka hadlayaa macaashkooda iyo shaqo ka fariisadooda iyo sida ay xuquuq u helayaan dadka muddadaas inta u shaqeynaya qaranka inay helaan oo pensionka dadka la yiraahdo ay sida ay ku heli karaan xuquuqdooda sharcigaas ayaa maalmahan hor yaala ratashadii ugu muhiimsanaana waa la sameeynaa bulshada qaybeeda kala tusan iyo aadaha ay qusayso waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow maalmaha fadhan ugu soo haayo in golaha aqalka sare oo sharcigaasi dhanka kale senator maxamed amiin gudoomiyaha gudiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ayaa carabka ku dhuftay in dhawaan uu gudiga safar ugu ambabixi doono maamul goboleedyada dalka si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee ciidamada Soomaaliyeed sidoo kale waxuu intaas raaciyay in ay warbixin ka soo aruurin doonaan oo ku aadan xaaladda dhabta ah ee iminka ku sugan yihiin ciidamadaasi ana rati maamul goboleedada waxay qabaan wasaaradda amni in hay'adaha amniga way leeyihiin sugud anaga labada baarlamaankeen wuxuu la shaqeeyaa maamul goboleedada isaga ayaa ku midira dawladda federaalka sugud ayaa baarlamaanada isu arkaan in waxa jirta in kulamo dheeraada oo loo baahnaayo aan wali la sameyn waxaan rajaynaynaa mar dhaw anaga iyo qolaha kale ee qolaha shacabka ee difaaca inaan safar aadi doono oo aan mari doono maamul goboleedada si aan u kokolno intii karankeenana aan runtii la wadaagno u faa'iideyno gudiyadaas ee khusaysay aadaha amniga gudiyada amniga ee baarlamaanka maamul goboleedyada aan soo aragno duruufo ay ku nool yihiin ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha kale amniga ee maamul goboleedyada ka bacdina runtii aan ku soo laabano xarunta oo aan arrimahaas maaragtay aan report ka diyaarinay hadii ila xiraada taas ayaan isla waafaqnay gudoonka gudiga difaaca ee golaha qaxsha golaha shacabka hindisi sharciyeed ka howlgabka xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ahmiyad u leh ciidamada howlgabka ah hadii ay maanta senatarada golaha aqalka sare ee ansixiyaan waxaana hindisi sharciyeedkaasi uu ka soo gudbay golaha wasiirada iyo golaha shacabka waxaana haatan uu horyaalaa golaha aqalka sare oo looga fadhiyo in ay meel mariyaan hindisi sharciyeedkaasi aad baad u mahadsantahay jaamac dowladda Kenya ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab tani markii la gudagalay sanadkan cusub ee 2020ka Kenya ayaa waxa ay wajahaysay weeraro uga yimaanayay dhanka Al-Shabaab kuwaas oo badi Al-Shabaab ay ka fulinayeen waqooyi bari Kenya wariyaha Shabeelle Mahad ayaa warkan soo koobaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo madaxda ugu sareysa ee dhinaca amniga dalkiisa kula shiray magaalada xeebta Mombasa ayaa ku dhawaaqay dagaal kale oo ka dhan ah Al-Shabaab madaxweyne Uhuru ayaa saraakiisha amniga ee dalka Kenya ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan xaaladda amniga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo weerar qasaare geysta ay ka dhaceen toddobaadyada la soo dhaafay sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in laamaha amniga ay si gaar ah u beegsan doonaan dadka dhaqaalaha ku taageera Al-Shabaab iyo kuwa qorsheynaya in ay ku biiraan isagoo hadalkiisa sii watay madaxweyne Uhuru ayaa tilmaamay in booliska iyo saraakiisha amniga loo baahan yahay in dadka deegaanka ay u isticmaalaan qaab sirdoona isla markaana ay aad ula socdaan xaaladda deegaanadaasi wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang ayaa dhawaan sheegay in Al-Shabaab ay garab ka helaan
qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada ay inta badan weerarada ka fuliyaan balse ay dadkaasi ka warqabaan isla markaasina lagu raadjoogo. Ugu dambeyn hadalka ka soo yeeray madaxweyne Kenyatta ayaa ku soo beegmaya xilli al-shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay weerarro isdaba joog ay ka fulinayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Quryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladu waa kuwa qorsheysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga fuliyey deegaano la tuhmayo inay ku sugan yihiin dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya. Wararka laga helayay gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ay gudaha u galeen tuulada Baajalow oo qiyaastii 8 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ku sugan degmada Qoryooley ayaa waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay howlgallo gaar ah ay ka sameeyeen deegaankaasi. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha howlgalladaasi ay ciidamadu ku soo qabteen iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee howlgalladaasi ay yeesheen. Waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu u suura gashay in deegaankaasi oo qiyaastii 8 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan degmada Qoryooley ay howlgallo ka fuliyeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaan u dhexeeya Shalambood iyo Qoryooley ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku wada dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda deegaanka oo lagu magacaabo Mushalay islamarkaana u dhexeeya Shalambood iyo Qoryooley ayaa la sheegay in uu khasaare laba dhinac uu ka dhashay sida ila dadka deegaanka iyo saraakiil ciidamada dowladda oo ku sugan halkaasi ay Shabeelle u xaqiijiyeen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac inkastoo aan ilaa iyo hadda la hubin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi. ila deegaanka ayaa Shabeelle waxa ay u sheegeen in dagaalku uu bilowday kadib markii rag hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Mushalay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufay ka dhaqaajiya waxay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin dhaca Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. halka wararkaas aad kala socotaan saaxiibayaal, waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa heshiis horraca ka gaaray sida uu shaqeynayo biyaxdheenka ugu weyn ee koronto ee qaaradda Afrika. Heshiiska ay gaareen saddexda dal ayaa yimid kadib kulan ka dhacay magaalada Washington oo ku aadnaa in biyaxdheenka weyn loo buuxiyo qayb qayb xilliyada uu da'ayo roobka. Itoobiya oo ah dalka dhisanaya biyaxdheenka ayaa doonaysa in sida waraqsiyaha badan quwad koronto kaga dhaliso biyaxdheenkaas. ahaatee, dalka Masar ayaa ka walaacsan sahayda biyaha ee kaga yimaada webiga Nile haddii si degdeg ah loo buuxiyo biyaxdheenka. ugu dambeyntiina, Kanada ayaa sheegtay in lacaga hordhacay siinayso qoysaska dadkii ku dhintay diyaaraddii ay soo riday Iran. qoysaska muwaadiniinta iyo kuwii haystay deganaashaha dalka kula dhintay diyaaraddii ay soo riday Iran ayay dowladda Kanada sii doontaa shan $20,000 qoyskiiba si ay isaga daboolaan baahida degdega ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa sheegay in kaalmadan qoysasku isaga bixin doonaan qarashaadka tacsida iyo safarada ay galayaan, isagoo xusay in maalmaha soo socda la bixin doono. Justin Trudeau ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Iran laga doonayo magdhowga dadka ku dhintay diyaaradda ayna habboon tahay inay soo dedejiso bixinta magdhowga maadaama qoysaska aysan sugi karin toddobaadyo.